hay-adda qaramada midoobe u qaabilsan caafimaadka adduunka ee w h o ayaa sheegtay inay sare u qaadayaan waxka qabashada iyo ka hortaga faafitaanka cudurka daacuunka ee ka jira soomaaliya yadoodkniyadoo daadadka ka dhashay roobabkana laga cabsi qabo inay sii kordhiyaan hay-adda w h o ayaa sheegtay tan iyo bishii janaayo ee sanadkani wadardhan afartan iyo shan kun oo xaaladood oo cusub oo looga shakisan yahay cudurka in la diiwaan geliyo halka ay jiraan afartan iyo labo dhimasho ah oo ku faafsan degmooyin katirsan soomaaliya kuwaasi oo afar ka mid ah ay saameeyeen dadadka roobabka hay-adda waxa ay sheegtay in heerka dhimashada guud uu ka hooseeyo heer lagu dhawaaqi karo xaalad deg deg ah sida laga soo xigta hay-adda caafimaadka ee qaramada midooba kiisaskani ayaa ku dhowaad laba jibaarmay magaalada beled xaawo oo ah magaalo ganacsiyeed oo ku taala gobolka gadow ee koonfurta soomaaliya labadii toddobaad ee lasoo dhaafay qaramada midoobe ayaa ka digta in khatarta cudurada biyaha ka dhasha ay sii kordhi karaan iyadoona ay ugu wacan tahay wasaqowga ilaha biyaha iyo biyayaasha fadhiya meelaha oo ay keeneen daadadku kan waa premier waled lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari noloshaada dhaqaale remierwled